بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن داود يالكسو دوادة برامشوريات كاقيبتي سالباد جانالك نوحور كواراركا ينكولانا يوتيوبكا وضبادة كجران لدي كوغوصو بندق دونان داود يالوحا كاقيم نقن دونا مشارحين تمعاردك ومانتر ازر وزار الرابل اوقود بنا يليسك شخصيات كاترسان نساي كجرة قديادة دورشوين كدالكا emisa ayay gaarayaan shakhsiyaadkan ka tirsan nizaa ku jira gudiyada waan idin soo bandhigi doonaa daawadayaal qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena waxa ka mid noqonaya farmaajo iyo khayre laba musharax oo leh wax qabad isku mid ah sidee lagu kala saari doonaa doorashada soo aadan halkaan ayaa ku faaqidi doonaa daawadayaal qodobada kale aan idin la wadaagi doonana waxa ka mid noqonaya maxay yihiin waxa daha gadaashiisa ku qarsan ee ku jira doorashooyinka Soomaaliland ee maanta loo dareeray Soomaali ka barbar dagaalamay xuutiyiinta Yemen oo dagaal lagu dilay waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo gudbin doono barnaamijkan qodobadaas faahfaahintooda ayaa goor loo daawan doontaa daawadayaal balse markii ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga saaxiibtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale waa ku maasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana nagula agaragtidaada subscribe ino saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino markaana daawada ku soo loo qodobadii durmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya golaha midowga musharaxiinta ee mucaaradka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble u gudbiyaan liis ay ku qoran yihiin magacyada 20 qof oo xubna ka ahaa guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer gobol xubnahan ayaa kuwa lagu soo eedeeyay inay yihiin shaqaalaha dawladda wakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha dawladda ee baraha bulshada ka aflagaadeeya siyaasiinta guddi ee midowga musharaxiinta mucaaradka u xilsaareen baaritaanka iyo turxaan bixinta guddigan ayaa shalay ku shiray hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho halkaasi oo isku raaceen tirada iyo magacyada xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga iyagoo laga doonayo inay cadeymo u keenaan dadka la tuhunsan yahay marka ay guddiga musharaxiinta soo gudbiyaan liiskan ayaa waxaa la wareegi doonaa guddiga heerka wasiir ee uu shalay magacaaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kuwaasi oo loo xil saaray xaqiijinta cadeymaha xubnahan cabashada laga keenay iyagoo marka ay soo talabixiyaan la wadaagi doona ra'iisul wasaaraha qoraal la shalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 27 bishan ku kala saxdeen madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Rooble ayaa maraya mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada Soomaaliya oo ay ka go'an tahay inuu fuliyo heshiiskii Muqdisho lagu kala saxdeen 27 bishan iyo inuu weli ka marqaato madaxtooyada sidaa ku cad heshiiskii Muqdisho lagu kala saxday gudagelista xalinta khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashada ayaa ku eeg maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13 May sanada 2020 waxaana qasab ku ah musharaxiinta inay soo gudbiyaan liiska xubnaha cabashada laga qabo fulinta qodobkan la xiriira wax ka qabashada cabashada ka taagan guddiga doorashada ayaa noqon doonta mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorashada ay ku dhacdo waqtiga lagu heshiiyey oo ah muddo ku siman 6 maalmood waxaana dib u dhac kasta oo yimaada uu sii durjin karaa waqtiga doorashada dhanka kalena daawadayaal musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadan 2020 waxaa ka mid ah laba musharax oo aan la kala saari karin taariikhdana ku galay inay ahaayeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee isla soo shaqeeyey maxamed cabdullaahi farmaajo oo si lama filaan ku noqday madaxweynaha Soomaaliya 8 February 2017 wuxuu isna si lama filaan 15 maalmood kadib ra'iisul wasaare u magacaabay xasan cali khayre waxayna wada shaqeeyeen 3 sano iyo bar ku dhowaad ilaa markii dambe khilaaf siyaasadeed uu golaha shacabka xilka ka qaaday xasan cali khayre 26 July sanadiina weedaaratay 2020 farmaajo wuxuu mar si cad u sheegay inuu keenay ra'iisul wasaare isaga ka fiican wuxuuna u muujiyey kalsooni xad dhaaf ah ilaa uu xaaladda gaarsiiyey inuu waxqabadkiisa ka mid yahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isla dhameysanaya xilliga 4 sano ah xasan cali khayre iyo maxamed cabdullaahi farmaajo waxay wadaagaan wax kasta oo dawladdii ay hoggaaminayeen ku kacday
oo waxqabad fashil horumar ama dib u dhac iyadoo aan la kala saari karin waxqabadkooda iyo eedaha ay galeen oo ay ugu horeeyso dhiibistii qalbi dhagax weerarkii lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo boobkii doorashooyinka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Farmaajo wuxuu sheegtaa dhammaan horumaradii laga gaaray dib u dhiska ciidamada, deyn cafinta iyo kordhinta dhaqaalaha iyo miisaaniyadda, balse taageerayaasha farmaajo waxay jecel yihiin inuu qaado eedaha iyo tacadiyada ay geysatay dowladdii ay wada hogaaminayeen Xasan Cali Khayre iyo farmaajo, halka Khayre jeclaan lahaa inuu keliya ku olola galo horumarkii la gaaray. Xasan Cali Khayre waxaa cad inuu farmaajo uga hor yimid arrimaha doorashada iyo muddo kororsi uu sii ogaa inuu farmaajo sameynayo, laakiin uma diyaarsaneen inuu wajaho madaxweynihii magacaabay ay isu dhowaayeen, waana tan keentay in si dhib yar looga takhalluso. Xasan Cali Khayre waxaa cad inuu farmaajo uga hor yimid arrimaha doorashada iyo muddo kororsi uu sii ogaa inuu farmaajo sameynayo, laakiin uma diyaarsaneen inuu wajaho madaxweynihii magacaabay ay isu dhowaayeen, waana tan keentay in si dhib yar looga takhalluso. Ma kala cadda isagu ma cadeen Khayre inuu uga hor yimid qorshihii farmaajo, isagoo rajo badan ka qabay inuu xilka kala wareegi karo haddii uu issharaxo iyo inay dantiisa ahayd dhowrista dastuurka iyo diidmada sharci darrada. Halka qodob loo diiwaan geliyay inuu Khayre uga duwan yahay farmaajo ayaa ah inuu ka hor yimid muddo kororsi iyo doorasho ku shubasha oo farmaajo ku soo noqdo, laakiin waxaa dadka ku adkaan doonta sidii ay labadan musharax u kala saari lahaayeen marka la gaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliya haddii ay tartan galaan iyagoo laba musharaxa. Dhanka kalena daawadayaal, haddeenu eegno doorashada baarlamaanka Soomaaliland lama qaban muddo 16 sano ah, waxayna ahayd sida dastuurka uu dhigayo in 5 sanoba mar ay dhacdo, waxaana jirin hal xildhibaan oo kuwii hore ah oo isa soo sharaxay. Dad gaaraya 1.3 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyay inay codadkooda ka dhiibtaan doorashada baarlamaanka iyo midka deegaanka Soomaaliland oo maanta bilaabatay iyadoo ka dhacaysa 6 gobol. Doorashada baarlamaanka Soomaaliland lama qaban muddo 16 sano ah dib u dhaca muddada dheer waxaa keenay khilaafyo ka dhex jiray xisbiyada iyo musiibooyin ka dhacay Soomaaliland oo ay ka mid yihiin fatahaado, abaaro iyo colaado sokeeye. Kuraasta baarlamaanka Soomaaliland waxay ka kooban yihiin 82, waxaana u tartamaya 246 musharax oo dhammaantood wajiyo cusub ah oo u tartamaya xisbiyada kulmiye oo xukunka haya. Ucid iyo Wadani ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dhacaysa doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose oo isku soo sharaxay 522 musharax oo u tartamaya kuraasta oo gaaraysa 342 oo haween ay ka yihiin 28 xubnood oo keliya. Waxay doorashada ka dhacaysaa 2709 goobood oo ku yaala 13 degmo. waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo codbixinta maanta gelinka dambe. Soomaaliland waa ay 30 jirsatay sanadkan, waxay weli leedahay aqoonsiga caalamiga kaasoo ay adag tahay inay hesho, laakiin ay sameynayso wax lamid a halganka Taiwan oo madax bannaani raasi ku jira. Sanadkan waxaa la shaaciyay in Soomaaliland gelisay doorashada dhaqaale aad u badan oo lagu qiyaasay 25 milyan oo dollar, waxayna lacagta inteeda badan ka timid deeqaha dowladaha taageera Soomaaliya. waxaa xusid mudan in ay Soomaaliland lacag badan ku bixisay sidii ay ku heli lahayd korjoogto caalami ah iyo warbaahino badan oo laga leeyahay dalka Kenya si ay u tabiyaan doorashadeeda. Doorashada waxay ka dhacaysaa gobollada Oodal, Saaxil, Maroodi Jeex, Tugdheer, Sanaag iyo Sool oo lagu murunsan yahay, isla markaana ay Puntland qaybo ka mid a maamusho iyadoo dadka deggan aysan codin karin. Soomaaliland oo dadkeeda gaarayaan 4 milyan ayaa waxay bixisay dadaal kasta oo ay awooday sidii ay ku heli lahayd aqoonsi, iyadoo doorashooyinka ay qabanayso u isticmaalayso fura ay ku furato albaabada ka xiran. 3 xisbi ee ka jira waxay ku dhisan yihiin nidaamka qabiilka oo Soomaaliland tan iyo markii la aasaasay 1991 ku dhaqmaysay, iyadoo ay jiraan qabiil badan oo la haybsooco oo aan loo ogoleyn xilalka sare. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee jannalka Nuxurka Wararka, balse markaan daawada ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Telefishinka Cadan ayaa baahiyay in muwaadin Soomaali ah oo ka barbar dagaalamaya kooxda xuutiyiinta dalka Yemen khamiistii lasoo dhaafay lagu dilay iskahorimaada dhex maray
kooxdaasi iyo sidoo kale ciidamada dawladda Yemen. Magaca muwaadinkan lagu dilay dagaalka oo ka dhacay jiida gobolka Maqrib ee bariga dalkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Saalax Sheekh Daad. Waxaa la sheegay in maleeshiyada xuutiyiinta ay ku aaseen qabuuraha degmada Al-Khamsiin oo ka tirsan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Sidoo kale telefishinka ayaa sii daayay muuqaal rag Soomaali ah oo caddeynaya geerida Saalax oo ku dhintay dagaalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mucammar Ali Eryan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay dagaalkaasi, wuxuuna ku eedeeyay kooxda xuutiyiinta in ay dagaal gelinayaan ajaanib Afrikaan ah isla markaana qaxooti ku ah Yemen. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii uu askari ka tirsanaa kooxda xuutiyiinta uu toogasho u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Sanca ee caasimadda Yemen, kaasi oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse isla markaana ahaa 36 jir. Yemen waxaa muddo ka socda dagaalo u dhexeeya dowladda dalkaasi oo taageero ka helaysa isbahaysiga uu horkacaya Sacuudiga iyo kooxda xuutiyiinta oo taageero ka helaysa Iran, waxaana ku dhintay kumanaan kun oo qof halka ay ku barakaceen kumanaan kale oo dad ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inagiinta barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee aad ka daawanayseen channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sidoo kale daawadeena qiimiga lahow waa inoo muhiim in channelkeena haddii aad ku cusub tahay subscribe tiraado oo aad furato gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladaan halkan soo gelino. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigeenta dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.